shacabka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxa ay siyaabo kala duwan uga hadleen 16kii kursi ee shalay lagu doortay magaaladaasi. Warbixinta warkan waxa eegaya wariyahayaga Aadan Arka. Halkani waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya, halbowlaha ganacsiga deegaamada Puntland ee dalka Soomaaliya. Shalay kaliya waxaa hal mar qura ah lagu doortay garoonka diyaaradaha ee magaaladan, hool ku yaalla ku dhawaad 16 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya. Xildhibaanada 16-ka ayaa kuraastaad u taalay magaalada Boosaaso. Bulshada magaalada Boosaaso oo makrafoonka telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV aan la dhex raadnay ayaana weydiinay sida u arkaan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso iyo sidoo kale filashada laga filanayo xildhibaanada soo baxay matalada ay ku yeelan karaan guud ahaan Soomaaliya siba magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo ay deegaan doorashada waxay. Magacaygu waa Mahad Gacsi Ciise, ku nool magaalada Boosaaso, ah dhalinyarada joogta magaalada Boosaaso. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto doorashadii shalay ka dhacday magaalada Boosaaso, waxaan dhihi karnaa waxaa ahayd qaangaarnimo siyaasadeed ee gaadhay Puntland. Runtii waxaa ammaanta iskale madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani oo culayskii badnaa saarnaa kusoo gebagabeeyey oon maalin. Taasina waxay caddaynaysaa inuu madaxweynuhu rabo in doorashada Soomaaliya la dedejiyo, la rabo in ay waqtigii, maadaama waqtigii marka hore uu dhacay, uu rabo hadda inuu waqti dambe una lumin oo waqtiga haray 15-ka beriya uu isu beeqaamiyo. Taas waxay caddaynaysaa waqtiga yar in ay dhacdo hal maalin in wax walba lagu soo gebagabeeyo. Waxaan rajaynayaa maamul goboleedada kale oo dhiman inay iyaguna sidaa ay qaatay madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani ay qaataan, iyaguna ay wadada u furay oo iyaguna furaan doorashada la aado dalka aan caqabad lagu noqon. Madaxweynuhu xildhibaanada laga furay waxaa soo baxay, waxaa laga filan karaa inay meesha ay xildhibaanada hore ay keeneen meel ka sii wanaagsan ay geyn doonaan. Xildhibaanada hore waxay ahaayeen xildhibaano shaqeeyay, wax soo qabtay, wax meel fiican keenay. Kuwaana waxaan ka rajaynayaa maadaama aan ku tumay dhalinyaro badan, aan saaxiibanahay aqoonyahana, inay iyaguna ay ku jiraan hadda kusoo baxeen, iyagana waxaan ka filanayaa guul iyo inay dalka iyo dalka ay u turaan. Waxaan kaloo aan ku darsan lahaa hal qodob, maamul goboleedada kale, madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxaan leeyahay madaxweyne Sayid Cabdullaahi Dani waa aragtaan inay ka go'an tahay inuu dalku doorasho aado, waa inay iyagana ay waaqici ay noqdaan inay ka go'naataa. Doorashooyinkii maamul goboleedada waa ka duwaneed, aad bay uga duwaneed. 16 hal maalin lama wada qaban Soomaaliya, 6-4-5 tan waa mid iska qorshaysan bay farutaan 7 qof ah, daqiiqad hal saac baa lagu gogobeeyey doorasho la xisan bay ahayd si qaab dan u socota tiishada. 6 qof baa la dooran jiray maalintii, hal maalin 16 saacad laguma doora. Waxaa laga fili karaa Soomaaliya inay la jaanqaadaan oo kala yaacaan koley. Doorashada shalay oo dhacday, inkastoo doorasho wallaahi aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, balse laakiin kuraastan kuraas laga soo shaqeeyay inay tahay waa biskacaday oo nin walba baska banaan buuxi tahay. Madaxweynaha Puntland waan salaamaya, wallaahi waxaan laga fili karaa, laakiin waxaan dhihi lahay nin walba isoo sharaxay, nin walba isoo sharaxay mashruuc ah oo kursiga raba inuu ku fariisto, waxaa loo baahan yahay waddanka si cadaalad cadaalad ku dheeran tahay in lagu qabto. Puntland waa meel dhisan oo maamul leh labada yaqaano oo dhisan, aad iyo aad u dhisan. Magacaygu waa Cabdicasiis Qaasim. Runtii doorashadii shalay dhacday, doorasho waxeed aad iyo aad baashi maxaa lahaa dowladnimada Puntland iyo nidaamkii Puntland oo 20 jirsaday ugaa fog. Runtii waxaa oran karaa doorasho qurux badan bay ahayd, haddana dhinac kale dhaliil bay lahayd. Marka waan soo dhaweynaynaa doorashada dhacday iyo qaabka u dhacdaba. Waxaa daran inay doorasho la'aan dalku noqdo. Dalkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu madaxweynihii iyo xildhibaanadii sanadkan bixin lahaa Ilaahay inuu Ilaahay u keeno cid walba ciddeen rabta waxa noqotee. Shalay waxaa la doortay 16 kursi oo isla shalay tiba lagu soo gabagabeeyey, iyadoo cabasho badan la dareemayo, tuhun badan, iyadoo laga cabanayay waqtiga oo dhammaad ah la isla intay ku dhammaanaysaa. Almost Puntland kuraastii taalay 6 kursi waa dhiman, madaba shalay 16 kursi la qabtay waxay muujinaysaa bisaylka siyaasadeed ee Puntland in muddo kooban aan hama maalin lagu soo qabtay 16 kursi. Waxaan ka rajaynayaa kuraasta shalayto la doortay oo dhalinyaro u badan oo dad aqoonyahan u badan in Puntland matalaad dhaba ay ku yeelato. Inta badan Puntland waxay xulatay dad dhalinyaro ah, aqoonyahana ah,
سياسات مركو هاري دريمي صابتها على وراك نقالوا ما يقلين لكن واحد بشدة ترين كذي أي دريمين كنت لنا هاري واحد دريمي سي مثلات الآن أما السلوك باشرتي شهادة دي بسلوك كتري فصبورة دي بسلوك كتري عارف ما تكسر سلوك كتري مركب دلنا ترضى بدن وعاد كبرت برلمانك وعرجينا إنه واحد بنتنا لنا السلوك يسودن إن كانن وعنا جول كبري ليه يطمنك شلال كلو دورتي إن شاء الله لكن ويجي نحن دريمين دونا ويجول كبري و عاد بعيد يسوق شفتو إن شاء الله بنكرر وقت سوقنا إن نتمنتو سلام عليكم هذا حسن هذا آر سومالي كابل تي في بوساسو.